muddo ku siman 2 sano oo bara saabka gobolka Salil Mawlid Maxamed Nuur oo xilkaasi hayo ayaa waxa u suurta gashay inuu ku guuleysto in deegaano badan oo ku yaala gobolkaasi ay dhanka biyaha horumar ballaadhan ay ka gaadheen iyadoo deegaanada gobolkani uu u badan yahay dhul xeebeed maamulka wakaaladda biyaha ee degmada Looyacaddo ayaa bara saabka gobolka Salil Mawlid Maxamed Nuur guddoonsiiyay shahaado sharaf ay sheegeen inuu ku mutaystay dadaalka badan ee uu ugu bixiyay si degmooyinka gobolka Salil ay biyo ku filan ay u heli lahaayeen naaga sameeyay kareer Looyacad ahaan anagu waxaan garanay maanta oo shahaado sharaf u soo gudoonsiinay gudoomiyaha gobolka maadaama intuu joogay uu dhinaca biyaha wax badan nagala qabtay taasina waa asagoo wuxuu ka duulay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Professor Ahmed Cabdi Ismaaciil ayaa shahaado sharaftaasi gudoonsiiyay bara saabka gobolka Salil oo agaasimuhu sheegay in wada shaqayn fiican ay ka dhaxayso gudoomiyahana shahaado sharaftaasi loo gartay ee mudan yar runtii in ka badan annaguna siin doonaa insha Allah tacala ayaa haddana gudoonsiin doona dad ugu dambeyntii bara saabka gobolka Salil Mawlid Maxamed Nuur ayaa ka mahadciyay shahaado sharaftaasi la gudoonsiiyay oo uu sheegay muddadu uu joogay in gobolka Salil ay ka fuliyeen 24 mashruuc oo biyaha gobolka Salil lagu horumarinayo taasi oo mahadnaq ballaadhan u jeediyay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland marka koowaad guddida magaalada Looyacaddo oo mahadnaqaya iyagoo isku duuban gartay inay shahaado sharaftan ay gudoonsiiyaan shahaado sharaftan ragga gobolka oo dhan weelay wax kaliyaygu tacaluqan maaha haday tahay garabadayda uu ka mid yahay maayirku haday tahay rag badan oo halkan taagan oo taliyaashii dhamaan iyo intay garab taagan iyo isku duuban warfaafintii ragga dhan ay igooda garab socda waa mid ay ilaawada mutaysteen aad iyo aad bay agaasimo mahadsiin ka wasaarad ahaan waan kaa gudoomiyay adigoo agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha oo iyagu dadka deegaanka ku maamuseen aad iyo aad baan dhamaantiin mahadsantay Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere wararka telefishinka sahan degmada Seylac ee xarunta gobolka Salil.